هردا إذن كم ممنوعة ولا نجادا إذن كم ممنوعة ولا ندبات مارك تصدى أنا وإحنا جي هنا إذن كم ممنوعة ظروف بان مارك تنا قبصتا إذن كم ممنوعة نمان كاسي أنت أيه وسمينا يان أو حمانا بدل كودين وجمدين كدي فذا حد ملتري كان عذي عوس وينك على فرفرن كي أيضا كأي فارجنتي فرمها الدجال كأي أصل كيد وكي من خذ الحماع أيضا إيه خلاف كله حيه جان كأيضا كم ذحويني حسن الشيخ محمود يا كف كيرية طلاب قاد عصب oo ka dhanaha masuuliyiinta hoggaanka dagaalka hadda u haya oo qarkood ku fashilmay inay maareeyaan siyaasadihiisa ciribtirka al-shabaab iyo xoreynta deegaanada ay wali ku harsan yihiin madaxweynaha ayaa ku jira xulashooyinkiisa ugu dambeeyay sida aan ku helayno macluumaad hoose waxaana qorshuhu yahay in la kala leexiyo masuuliyiinta furimaha dagaalka ka hareer furay furima xifaaltan iyo isxasidid dhexdooda ah taasi oo saameyn ku yeelatay hannaan socodkii dagaalka keliya dooxna ku noqotay nasriga ciidanka qaranka ee qabsashada ceelbuur oo madaxweynaha uu ahay darriyo uu maalmo u soo jeeday sidii uu u rumayn lahaa xubnaha la qoomay ee loo qalab qaatay in laga nasiyo furinta hore waxaa ugu horreeya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga cabdulqaadir maxamed nuur jaamac oo maalmahanba afka lagu hayay kadib khilaaf xoogan oo la sheegay inuu ka dhex qarxay isaga iyo taliyaha ciidanka xoogga jeneraal ibraahim sheekh muxyiddiin cadow oo dhowaangal ku ah hoggaaminta dagaalka oo hortii sanad iyo dhowr bilood socday kadib markii la bedelay jeneraal odawa oo laftirkiisu ku baxay khilaafa ka dhexeeyey isaga iyo wasiirka madaxweynaha ayaa lagu soo warramaya inuu ka fikirayo qofkii uu ku bedelan lahaa booska wasiir cabdulqaadir maxamed nuur isaga oo durba dhex galay saamilaydiisa si uu uga dhex helo cid ka caawin karta dagaalkan oo haddii uusan wax ka bedelin hoggaankiisa hagardaamooyinkiisu badan doonaan haddaba ayaa loo badinayaa in lagu bedelo wasiir cabdulqaadir sida ay tabinayaan ila xogala isla markaana fahamsan nidaamka wax qaybsiga soomaalida iyo waxtarka shaqsiga waxay rajada ugu badinayaan in madaxweynuhu u xulan doono bediilka cabdulqaadir maxamed nuur jaamac taliye hore ee ciidanka booliiska iyo wasiir horey wasaaraddan majaraheeda u soo qabtay sarreeyagaas maxamed sheekh xasan xaamud ayaa la aaminsan yahay inuu yahay mid ka mid a dadka ugu cadcada booskan isla markaana ka mid a dadka ugu kalsoonida badan yahay madaxweyne xasan sheekh madaxweyne xasan sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa ayaa dareen kulul kaga falceliyey dhacdooyinkii toddobaadkan ka dhacay furimaha dagaalka waxaana la aaminsan yahay in jabkii ciidanka xoogga ka qabsaday coos weyne ay sabab u ahayd hoggaan xumo iyadoo loogu baaqay dowladda inay baaritaan ku sameydo sidoo kale xubnaha madaxweynaha laga dalbaday inuu bedelo waxaa ka mid ah hoggaanka nisa taliska ciidanka iyo dhammaan cid kasta oo ku lug leh sida uu dagaalku hadda u socdo cabdixafiid nuur rtn muqdisho ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1 ebr 1 afar gees